وزيرك ومراها قدها الصومالي لان محمد كاهن احمد اوور في ذي النذا كلها ذي مقالة هرقيسا يا مركي يقول رئيسي وحاو تشوابك بحيا هذا لك سويري مدحوينها الدولة ديغانك الصومالي دا اتوبيا مصطفى عكتر وشيغي ان ديغان ناي كم بتهاي الصومالي لان لغا سوابابو ليو قراحيا للابيك سنة يو ودنك اتوبيا وحانو وزيرك ومراها قدها الصومالي لان محمد كاهن احمد وشيغي انان هذا لدى سيسل يرهاد تونا لهاين اسلام مركاسنا ايتاين نصيب درو ان مدحوينها الدولة ديغانك Somalida Ethiopia Mustafa Akhtar oo sidaas yiraahdo isagoo ka hadlaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland waxa kamid aha hadaladiisi Mas'uuliyadda Ethiopia u jooga maxan ku dhahdaa Soomaaliland iyo saraakiil ka socota dawladda dhexe ee Ethiopia ayaa intuba goobjoog ka aha waxa Soomaaliland ku dhex qarsoomi kari waayay bajaajba kamid aha xitaa wixii la soo baxsaday dalka Soomaaliland ee bajaaj ku dhex qarsoomi weeyday madax dawladda Itoobiya kuma dhex qarsoomi karto midda labaad dawladda maxan ku dhahday Soomaaliland siyaasadeeda iyo curfigeeda midna maaha dalalka jaarka ah inay u hayaan oo halkan ku masruufaan oo halkan ku carbiyaan dad dawladaha ay jaarka yihiin kasoo horjeeda mana jirto waxaan maxaan ku dhahday geeska afrika masiibooyinkan argagixisada ka dhacday xadka soomaaliya somaliland iyo dowladda ethiopia ay leedahay hal shay oo uga gudbay isagana ma jiro somaliland waxay ku sii adkaanaysaa oo ku sii adag tahay oo sii xoojinaysaa xidhiidhka labada dal iyo dowlad deegaanka labadaba madaxweynaha dowlad deegaankana waxaan leenahay saaxiib magama kaa qabato inaad labada dal arin noocaas aad ku tilmaanto waxaan jecelahay inuu arintaa dib u saxo sidoodiibay ay maxaan ku dhahday oo soo saareen hadalladooda waxaa ka mid ah haddaanu nahay labada xisbi qaran ee mucaaridka doorashadii diyaar baanu nahay commissionka waa in la eriya labadu isma qabtaan commissionku sanadka soo socda dabayaaqadii saaxil ayaa waqtigoodu uu dhammaanaya komishanka marka xisbiyaduna qaar bay soo magacaabaan guurtida xubna magacowda madaxweynuhu xubnu magacaaba xaq bay u leeyahay qoladii doonaysa maxaan ku dhahday xubinta iminka kaga jirtay inay dib u soo celisana xaq bay u leedahay maxamed cumar daare star tv hargeysa